nuguna handadaayo soonfur afka haddii la furo goofkao dhan waa la jijibinaa naqshadaanaana ka shaqaynayso dhahaayo waxaan rabnaa in nagala qabto ciddii samaynaysana ay rabo meesha ay geeleed iyo wixi ay ku qabaleed ayaga laga rabo raggan cabanaya waa xubno ka mid a qoyska axmed calisow waxay ka cabanayaan xubno kale oo isla qoyskooda ka mid a oo adeeradood iyo dad kale oo ay xegto yihiin isugu jira kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay rabaan inay ka qaataan dhul ay leeyihiin oo ku yaalla magaalada muqdisho waxau si gaara ugu yaallaa waaxda tawakal ee degmada yaakshid ee gobolka banaadir waxayna madaxda dowladda soomaaliya iyo sidoo kale dadkan xubnahooda kale ee qaraabada ama ehelka ayihiin ay ka dalbadeen in lasoo farageliyo oo arrintan si hoose loo dhaqo ama hay-adaha dowladdu ay dhaqaan maadaama dhexdooda is xalli waayeen haddana isku haystaan goof ku yaalla ama deegaan ku yaalla degmada yaakshid ee gobolka banaadir waxay sheegeen in dhulkaan ay u haystaan sharciyad lana cabiray sanadkii kun sagaal boqol sideetan iyo sideedi dadka ay ka cabanayaanna waa xubno kale isla qoyska kamid oo ay sheegeen inay samaysteen dukumentiyo iyo naqshado been abuura oo ay rabaan inay ku qaataan dhulkan iyagoo u diidaya isla xubnihii kale ee dhaxalka u lahaa ama dhulkan iska lahaa waxay sheegeen in dadaal badan oo ay sameeyeen ay ku guuldareysteen arrintan xal loo helo waxayna mas-uuliyiinta dowlada federaalk soomaaliya iyo dadka kale ee ka sarreeya oo ay qaraabada yihiin ay ka dalbadeen in sida ugu dhaksiyaha badan ee arintan ay xal u raadiyaan waxay kala joogaen xubnaan cabanaya dalka dibaddiisa iyo sidoo kale gudaha waddanka waana kuwan qaar ka mid a kuwa jooga gudaha dalka oo baaq u dareeya madaxda dowladda iyo sidoo kale xubnaha kale oo ay qaraabada yihiin waxaan halkaan ka cadaynaynaa amba aan ka cabanaynaa naqshad loo sameeyey goofkii axmed calisoow oo ah abkoogeyn aabaheen dhalay goofkaasoo la cabiray kun sagaal boqol siddeetan iyo siddeedi dukumeenti rasiid iyo sabarloogna ku soo baxay maanta oo xilliga aan maanta ku jirno oo labada kun iyo labaatan iyo afarta ah iyo sanadkii hore oo soo dhammaaday ayaa waxaa loo sameeyey naqshad waxaana u sameeyey niman adeereyaasheen oo aabaheen la dhashay ayakoo kaleh dan gooni ah naqshaddaasna waxaa laga sameeyey gobolka banaadir waxaa la sameeyey nin gobolka jooga oo waaxda dhulbixinta jooga oo la yidhaahda iidow naqshadda goofka tay sameeyeen waa tanaa waa tii faalsada aheed ay muslimka ku dhibaateynaayeen tanna waa tii goofka ow lahay ay soomaalida degan ay ku deggan tahay marka waxaan leenahay cabashadayna inta aan soo sheegnay oo madaxweynaha u horeeyo oo guddoomiyaha gobolka iyo laamaha amniga ay u dambeeyaan waxaan rabnaa in nagala qabto adeeryaashaas muslinkana laga qabto shacabka soomaaliyeed oo goofka reer axmed calosoww wax kulane waxaan ugu baaqaynaa inay waxooda soo raasadaan waxoodana u yimaadaan waxoodana dhistaan amba gataan siday ogaayeen ma ahan nimanaa yimideen inaan qof u imaanayninay arkeen inaan boosaskan badnaan dadkoodii aysan imaanay arkeen anna kaa lahoo aabbaheen goofkan lahaa jiray dadka ku dhacaayaan annakii ayna dhaleyn waalidka noo ahaay inay dhicitaanka nagu dareen nin aniga idhacayna oo walaasha i dhacayna dad islaameedoo soomaali maxamedna ma dhowraayo marka waxaan leenahay oon ugu baaqayna soomaali maxamed waxdaa soo doonato dhammaan laamaha ee qusayso iyo dhammaan dawladda madaxweynaha oo u horeeyo waxaan leenahay dub-u-eegis halagu sameeyo goofkii hala tago naqshadda hala baaro ninkaasna oo u fududeeyey naguna handadaayo soonfur afka haddii la furo goofka dhan waa la jijibinaa naqshadaanaana ka shaqaynayso dhahaayo waxaan rabnaa in nagala qabto waxaan halkaan ka cadeynaa naqshadaas been abuurka ee la sameeyey inaan aniga raali ka ahayn waxna ka ogeyn goofkan aysan ka dhaqangeli doonin نقشة ده صح ده سديتين يسديدي جوف كين أولي هي أوجين أحمد على سوله هو عبرنا واكنا دكتورينتي أيش فلس ده على ريال والبدت كان كأكون دعان جوف كأكون دبعتيان واقوى سا إيجو أرجنالو سياد برا وملا للمشي اللي جي كوري هي الدولة ده فدرال إسلامي مجرتو ولا إسلامي مجرتو ده والدين واي أنت أيضاً كلا sidoo kale dhalinyaradan qoyska axmed calisow waxa ay ganacsatada soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada muqdisho ay ka dalbadeen inaysan dhulkaas lacagtooda gelin maadaama muran oo ka taagaya baaqa iyo keellaanta dadka muqdisho jooga ay soo direen reer axmed calisow waxaa la qaba xubnaha kale oo dalka dibadiisa ku nool oo iyagana isla qoyska ka mid a oo sheegay in dhulkooda la boobayo waxaan raba halkaan inaan ka cabdeeyo oo maqal igu ah in goofkii reer axmed calisow loo sameeyey larabo in loo sameey naqshad cusub

waxaa maqaal igu ah goofkii axmed calisow maxamuud oo abkoogay ah in ay rabaan daddana gaara wataan nashqad cusub inay u samaystaan nashqadiisii saxdana ay tahay nashqadii kun sagaal boqol sideetan iyo sideedii ayna dadka ku degan yihiin nashqadan cusubneh aa aniga waxba ka ogeyn aana raali ka ahayn